iska maalinta ololaha nadaafadda qaranka Soomaaliland ayaa maanta laga xusay magaalada Burco taasoo ay si weyn uga qayb qaateen dawladda hoose ee degmada Burco iyo qaar ka tirsan ururada bulshada rayidka ee gobolka Tagdheer dadkii maanta sida weyn barnaamijkan uu horkacayay oo uu horeeyay gudoomiye ku xigeenka degmada Burco Master Ahmed Cabdifalaay madaxa fayadhowrka ee gobolka Tagdheer Faarax Cali Darmal gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NOW Marwo Hinda ururka isku xirka dhalinyarada dalka iyo dibadda ee Sayna iyo xubno kale badan waxaan ay si ballaaran uga qayb qaateen hawlahan ololaha nadaafadda ee maanta laga fuliyay goobo ka mid ah degmada Burco dhammaan mas-uuliyiinta dawladda iyo ururada bulshada iyo shacabka dhammaan dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa in maanta si habsamiya ay uga qayb qaataan ololaha nadaafadda qaranka sidaad ka warqabtaan maanta halkan waa dhowr goobood baanu ka soo shaqaynay inkasta oo subaxnimadii hore waxoogaa ay dumoogaya dhacday haddana waxaa jira ilaa 12 goobood oo laga shaqaynayo goobaha maanta sida weyn looga fuliyay ololaha nadaafadda qaranka ayaa waxaa ka mid ah kaalinta militariga dugsiga farsamada gacanta ee Burco qaybta ciidamada booliska asluubta iyo dugsiga 15 May oo ahaa dugsiga keliya ee maanta ka qayb qaatay xuska ololaha nadaafadda qaranka kaasi oo maamulaha dugsigaasi Master Nuruddin uu sheegay inay ka codsanayaan bulshada xaafadani ku dhaqan inay ka daayaan qashinka ay ku qubayaan deegaanka uu dugsigani ku yaallo oo uu sheegay inay caafimaad darro ku keeni karaan ardayda dugsigani dhigata sidoo kalena maamuluhu xusay in dugsigan uu u baahan yahay deyr uu kaga badbaado dhibaatada qashinka gudoomiyaha gobolka Tagdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo isaguna ka hadlay mid ka mid a goobaha laga nadiifinayay qashinka ayaa eedeyn kulul u soo jeediyey ilaamaha dowladda iyo ganacsatada gobolka Tagdheer oo iyagu aan maanta guud ahaanba ka qayb gelin xuska maalintani ololaha qaranka isagoo gudoomiyuhu tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato ololahani oo ah mid wax weyn ka tari doonta fayadhowrka iyo nadaafadda deegaanka bulshada gobolka waxaan soo jeedinayaa inay ka kacaan fadhiga inay maalinta nadaafadda u kacaan inay dad ka shaqaystaan magaaladooda inay nadiifiyaan in qof waliba hadduu meel kale waayo gurigiisa qashgoor yaalla halkuu ka meherada u taabay qashgoor yaalla inay nadiifiyaan oo ka qayb qaataan xaq muruq iyo xaq maskax iyo xaq dhaqaale saddexdaan ka qayb qaataan ma soo jeedinaa lana hawlgalaan dowladda hoose oo hadda aanu wadna hawshana ku dhintana insha Allah ugu dambeyntii xuska lixaad ee ololaha nadaafadda Soomaaliland ayaa isagu doorkani ay si weyn looga xusin magaalada Burco walow ay dowladda hoose ee degmada Burco ay dadaashay intii karaankeeda ahayd balse ay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka iyo laamaha dowladda dhexe ee gobolka Tagdheer ay guud ahaanba iyagu ka gaabiyeen inay xuskani lixaad ee ololaha qaranka ay si weyn ugu soo baxaan